dumarka oo dhan afka ayay gacanta saarteen raggii xaafada weydow oo idil ayaa isku soo baxay taladuse waxay ku xun tahay wiilka iyo gabadha awooda alle dartiis iskugu dhegay iyaga oo isku galmoonaya maanta qaracanka halkan ka jira ma aha mid hadal keliya lagu soo koobi karo subxaanallah galabnimadii maanta kaamp ku yaala banaanka hore meel u dhow tabeelaha sheekh ibraahim ee deegaanka weydow waxaa ka dhacday dhacdo ilaa iyo hadda dadkii ay u qaadan la-yihiin wiil iyo gabar ka mida dadka kunool kaamka abu ixsaan ayaa mar qura kayladhaan kasoo yeertay iyagoo u dadwacanaya una sheegaya in labadoodii xubnood ay isku dhegtay markii hore cidima aysan rumaysan qayladooda kasoo dhex yeeraysay aqalka cooshada ka samaysan balse markii xigtay waxay dantii gaarsiisay inay banaanka usoo baxaan iyagoo qaybna ka dadan qaybna ay cowradoodu bannaan tahay taas oo kadib sababtay in ay isku soo baxaan dhammaan dadkii ag deganaa da kaamkan oo isugu jiray haween caruur iyo odayaal dadka deegaanku inuoma xaqiijin in, in wiilka iyo gabadhu isku dhagay ay isqabeen oo annagana ma xukmin karno hase yeeshee sida aan kasoo xiganay saddex qof oo goobta dhacdada ee ka dhacday tegay goobjoogana u ahaa waxay inoo sheegeen in gabadha iyo wiilkuba ku doodayeen oo afkooda laga maqlayay iyaga oo dhahaya khudba siro ayaan isku qabnay waxay ahayd arin argagax ku beertay dadkii halkan isugu yimid qaylo inkaar iyo duco ayaa isbarbar socotay dadka qaar ayaa wiilka iyo gabadha ku tilmaamayay inay yihiin dhal shaydhaan halka rag u badnaa odayaal ahlu diin ahna ay afka ka qaadi waayeen qoolkii eebbe iyo baryada alle in dadkan sheegaya inay isqabaan haddana isku dhegay uu alle faraj deg dega u kala furo muddo saacad iyo bar oo dhacdadan ay taagneyd waxaa labaatan oday oo kamida ragga deggan kaamka qur-aankana si wanaagsan u yaqaana la wariyey inay go-aamiyeen -in, in labada dhibane lagu xareeyo qolka cooshada ka samaysan dadkuna ay kala tagaan kadibna waxay bilaabeen qur-aan saaris taasi oo markii danbe lagu guulaystay in alle uu lamaanaha isku dhegay kala fujiyo

ficiladan xun <laughs> ee laga digay caadaystay samayntooda maalin kasta qof kasta oo xumaan caadaystay laakiin <laughs> moodaya inuu alle ciqaabtiisa iyo aragtidiisa fogba ka dhuman karo tani waxay u tahay cibroqaadasho adiguna hadaad meel ku og tahay ama ay jiraan dad aad tuhmayso in si maalinla <laughs> ah adiguse hadii aad ogtahay qof saaxiibka ah ama xirtadaada ah oo xumaanta iyo faaxishada alle uu ka digay culimadeena sida uga hadlayeen ay daaleen aad garanayseen fadlan udib muuqaalka isaga ayay cibhaqaadasho u tahay marw vertility center xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmala'aanta ragga iyo dumarka alleh ayaa owlaada bixiye ee hamiirada gogasha dhiciska dilinka burobiyoodka iyo xanuunnada kale ee taranka fadlan nagu soo boqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xihiir teleefonada shaasada kaaga muuqdaa